ay ku nooshahay, family haddaad tahay inaad ku noolaan karaysid, haddaad caafimaad u imanaysid aad ku noolaan caafimaad aad ka helaysid, haddaad dalxiis tahay inaad ka helaysid, haddaad arday tahay lacagta aan kuusoo sheegay baa kugu baxaysa, ama master ama degree waxay doontaba ha noqoto noloshaadii. Jaamacad alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow waa Dhuhul Media, halkan naga daawanaysid waa Doctor Maxamed Olol. Waxaan idinka jawaabi doonaa haddii lahayd ma barnaamij waxbarashada oo Malaysia baynu maalintood ka hadalnay. Marka waxaynu maanta eegi doonaa haddii lahayd ma si goonis jawaabihiina ama su-aalaha ay soo weydiiseen haddii lahayd ma nolosha Malaysia. Marka waxaynu eegi doonaa haddii lahayd ma xaggii waxbarashada nolosheeda oo qofka ardayga siduu ugu noolaan karayo ama faamilka kirada guryahoo kale xaggii waxbarashada jaamacadda iyo haddii markaa ganacsigu ka jiro Malaysia oo meel nooceeya ama arday haddaa tahay ama ganacsade ama ardayga inteeba ku filan baynu eegi doonaa haddii lahaa idmo. Markaa soo dhowow intaasaynu ku qaadaa dhigi doonaa haddii lahay idmo. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan barnaamijkan like saar si asxaab kale ay su-aalahan oo kale u helaan. Subscribetana nagu soo bir insha allahu tacaala. Muuqaalkana wuxuu noqon doonaa haddii lahaa idmo inuu YouTube-ka ku jiri doono, dad badan ay ka faa'iidaysan doonaan haddii lahaa idmo muddooyin kadib. Uusan ahaan wax hadda keliya laakiin sanado badan oo soo socda oo xitaa kuwa hadda dhalan doona baa ilaah ka rajeynaya inay ka faa'iidi doonaan haddii lahaa idmo. Waxa kale isbedelaya uu noqonayo qiimaha haddii lahaa idmo. Marka soo dhow haddaad nagu cusubta insha allahu tacaala. Markaynu eegayno waddankan Malaysia waxaa ku yaala koonfur bari Asia oo wadamadan Asia buu ka mid yahay. 30 million ka badan oo qof baana ku nool waa wadamada xagga waxbarashada ugu fiican, caafimaadka iyo dalxiiskuba ay intaba u yimaadaan. Dadka ajaanibka ay Soomaalidu ay ka mid tahay waana meelaha aadka ugu quruxda badan ee loo yimaado mar walba. Hadda berigdhado xaaba yar saamaysay xanuunadan adeerta jira ee caabuqan. Markaynu ka hadlayno Soomaalida ku noolay Malaysia waa 3 qaybood baynu kala dhigayna haddii lahaydmo. Waa arday oo qaybta ugu badana oo dhowr kun oo arday inka badan baa moogtahay joogta, 4 kun inka badan oo tiro dhaafiso arday baa joogta, dad faamili oo caadi u deganaa jira oo qaxoonti ahaan ugu jira iyo kuwa caadiskaga degan iyo dad kaloo socota iyagu oo caafimaad u yimaada iyo dalxiis. Waxaa kala soo raaca dad ganacsiyo oo ka ganacsada waddankan oo alaab ka dhoofiya. Intaasay isugu jiraan Soomaalida, laakiin waxaynu hadda fokuskeena inoo saarayna haddii lahayd ma noloshaas kala duwan ee Soomaalidu ay ku nooshahay. Marka laga hadlayo arday aad tahay ama aad doonaysa inaad ku noolato waddanka Malaysia ama aad qoys doonaya inaad usoo guuro tahay ama qof ganacsi ka furanaya, maxaad doonaysaa ama maxaa lagaaga baahan yahayna waynu eegi doonaa haddii ilaahay idmo aynu barnaamijka dhammaadkiisana isla gaadhno. Taladana waa idin ku dari doona haddii lahaydmo khibradayda intii aan waddankan aad ugu waan ku noolaa. Saan idiin sheegay waa koonfur bari Asia, waa dad Eeshiyaan, waa dad yaroo gaagaaban, indha yaryar oo caadi inta badan aad wada aragtaan meelaha TV-yada, waa dad inta badan iska soo dhaweyn leh, aan buuqana moogtahay aan jecleyn dadkoodana jecel iyo waddankoodan. Ardayga inta badan waxa ugu badan haddaynu nidhi waa arday oo arday 4 kun ka badan ayaa joogta. Waxaynu eegaynaa ardaygaasi laba qaab buu ku yimaado inta badan, inuu waxbarasho jaamacadeed oo jaamacaddii ama uu ku yimaado ama markaa luuqad uu ku yimaado, labadaas waa ugu muhiimsan. Inta badan jaamacadahana waxay u kala baxaan waa public iyo private. Soomaalidu inta badan hadda wax iskaga badan tahay jaamacadaha private-ka ah oo waxyaala ay markaa ku yar xiiseeyaan baa jirta, laakiin publicana arday badan ayaa dhigata si aynu tii maalinta dhoweydeynu booqanaynay oo kale oo kana jaban waynu isbarbar dhigi doonaa iyagana haddii lahaa idmo. Markaa inta badan ardaydu waxbarashada u yimaada waa inay luuqad u yimaadaan ama ay waxbarashada jaamacadda heerarkeeda kala duwan ee masterta ama degree-ga ay u yimaadaan iyagu inta badan ardayda. Waa qaybta ugu badan ee ardayda u yimaada. Ardaygu markaa inuu waddankiisa ka tiri kusoo dhameeyo kadibna halkaa u yimaado degreegiisii jaamacadihii kala duwanaa intuu u yimaado iyo inuu marka masterba u yimaado, labadaba way dhacdaa iyaduna inuu mar walba u yimaadaan iyo kuwa luuqadaba u yimaada. Inta badan ardayga doonaya inuu degree ka bilaabo waxaa looga baahan yahay inuu sekretarigiisii soo dhameeyo kadibna uu doorto faculty-ga uu doonayo, jaamacadahana uu kala doorto haddii lahaydmo haddii public iyo private.
waxyaalaha ku kala fiican yihiin oo idin sheegi doona insha Allah ta'ala. Kadibna oo halka aad waa marka ardayga degreega tahay wax kale soo raaca waa waxa la yiraahdo masterki. Qofka masterkaan mar walba inta badan suuguba iska furfuran yahay oo qof wax raadsan karaya, kaasina jaamacadaha private iyo public labada uu ku biiri karaya. Marka haddaad arday tahay oo secondary soo dhameysay, shahaadadaadii baasaboorka ay wax oo dhan ku dhameystiran yihiin dalka Malaysia, markaad soo xareysan karaysaa fiisaheedu waa bilaash weeyaan, laakiin haddii lagaa caawinayo waa laga yaabin qof arday ama qof kale marka ehelkaaga jooga uu kaa caawiyo ama aanu kaaba caawin karayno annaguna haddii lahay idmo. Marka halkaa laga yimaado waa private-ka iyo public-kaas. Inta badan jaamacadaha public-ka baanu gudhaahda ardayda kale way ka fiican yihiin, way ka jaban yihiin xagga nolosha. Badankooduna waxay ku yaalaan gobollada oo marka la isbarbar dhigo noloshii caasimadda iyo gobolka, gobolka jaban. Marka waxaan idhaahdaa ardayguna jaamacadda public-ka aado, xagga aqoonta way ka fiican tahay, xagga maogtahay aqoonsiga ama credit-ka marka meelaha aadina aad bay uga fiican tahay, waxbarasho ahaan iyo fiigina way kaaga jaban tahay, noloshii kalena way kaaga jabnaanaysa. Marka inta badan jaamacadaha dawliga ama public-ka baanu idhaahdaa maogtahay aada, qofkuna isagaa markaa choice-kiisa leh. Jaamacadaha iyo public-ga iyo dawligu laba waxaa leeyahay private-ka iyo public-gu labada isku maadooyinku way bixiyaan maado walba waad ka helaysaa. Kaliya waxay ku kala duwan yihiin jaamacadaha la yiraahdo public-ga inta badan waxay ku yaalaan 90% gobollada oo ardaygu inuu gobollada aadaba maogtahay dhacaysaa. Marka public-gu waxay faa'iido u leedahay ardayga markuu jaamacad public-ga soo xariisto, xaggii qarashka way ka jabnaanaysaa oo mar walba qarashkii uu ka jaban yahay oo xaggii jaamacadda oo laga yaabaa way kala duwan yihiin qarashkii jaamacadaha lagu kala dhiganayay oo laga soo bilaabo degree ilaa master. Marka mar walba jaamacadda public-ga baa kuu jaban, noloshii kalena waxaa kuu jaban gobolka. Waa markaad ku nooshahay gobolka way ka jaban tahay caasimadda. Private-kuna inta badan magaalooyinka waaweyn buu ku yaalaa, magaalada weyneedna way ka qaalisan tahay, xaggii fiigii jaamacadda laga qaadayeyna way ka qaalisan tahay. Marka halkaasi ku kala duwan yihiin mar walba adoo ku xisaabtamaya dhaqaalahaaga iyo mar walba xiisadda aad doonaysidba. Marka saasi ku kala duwan yihiin public-ga iyo private-ka. Marka aad doonaysa iyaguna arday inaan idinka jawaabi, waan rajeynaya haddii ilaahay idmo. Waxaa jira xagga nolosha ardayga maxaa ku filan? Sidan hore usoo sheegnay, magaalada weyn iyo gobolku way kala duwan yihiin. Haddaad gobol ku nooshahay, nolosha aada bay u jaban tahay. Ardayga waxaa laga yaabaa 200 ilaa 300 wax ka hooseeya inuu ardaygii markaa ku filnaado gobolka joogay. Oo waxyaala inta badan yar qaali, noloshu iska yar jabantahay, laakiin kirooyinka yar qaali oo kireedi keenaysa. Ardaygaasi aada bay ugu filantay markaad gobolka joogto, $200 ilaa $300 inta u dhaxaysa. Haddaad gobolka joogtid, caasimadda hadaad joogtidna $200 ilaa $300 oo iskagu filanta, laga yaabaa in $100 oo dheeriya haddii markaa nolosha ardayga la xisaabinayo. Laakiin in ka badan arday isticmaasha baa jirta, in ka yarna arday isticmaasha baa jirta. Laakiin mar walba gobolka aad joogtid way ka yaraanaysaa qarashkaagii, oo laga yaabaa inaad $200 qofna aada la shirkaraysid. Waxyaalaha inta badan qaaliga ka dhiga ee waxbarashada Malaysia qaaliga ka dhiga waxay weeyaan waa xagga kirada guryaha. Gurigii laga yaabo 400 ka koobnaa in lacag badan qofkii laga qaado, kadib inta badan ardayduna way sheergareeyaan. Wax laga yaabo lacag badan inay kaaga baxdo guriga kiradiisii. Gobolka markaad joogtid oo kale way ka jabantay guryaha kiradoodii. Caasimadii iyo goboladii waa dareemi karaysa way kala jaban yihiin. Marka qofka ardayga wuxuu sameynayaa inuu keligii dego, qarash badan baa laga yaabaa in $300 aysan waxba uga soo hadhin markaa noloshiisii, cuntadiisii, basraacisii iyo kiradii. Laakiin hadduu qof la sheergareeyo oo ardaydu labalaba u degan yihiin, waxay sameynayaan lacag fiican baa markaa uga soo hadhaysa uu noloshiisii ku maarayn karayo haddii ilaahay idmo. Waa la wada tega ardayda. Wax kala soo raaca ardayda waa hostelka taga jaamacadda, ayagu way ka yar jaban yihiin ardayga dhaqdhaqaaqa si baan la ogolayn. Laakiin markaad hostelka jaamacadda dhex tegtid, nolosha way kaaga jabnaanaysaa, deegaan waxbarasha baad iskaga jiraysaa. Marka iyaduna faa'iiday ku leedahay haddaad arday tahay. Marka nolosha lacagta ku filan ardaygu wataan idiin soo sheegay, oo ardaygu intaas waa qarash ahaan ku filan. Haddaad tahay family markaa ku noolnaa, inta badan caasimadda ayay familiyadu ku nool yihiin, way soo guuraan kuwa dibadda ka yimi iyo kuwa Soomaaliya ka yimiba. Marka familku haddaad tahay arday markaa hooyo ama aabe qurbaha ka yimi oo kale, way badan yihiin halkana way joogaan. Waxay sameeyeen caruurtooda wax ka dhigtaan,
haddii caruurta markaa fiiso lagu siina adiga mar walba fiiso waad helaysaa, noloshiina way iskaga kacjamnaanaysaa. Guri dhan baa laga yaabaa aduu faamiliya inaad adigu iska heshay haddaad faamili tahay $400 ilaa $500 inta u dhexayso dhammaystiran, aada magaalada bartankeedina ku yaala caasimadan inaad heshid. Marka faamiliyaduna saasay sameeyaan, ka yimaada dibadda iyo kuwii Soomaaliyaba ka yimaada. Qodobka kale ee soo raaca waxay tahay xagga ganacsiga. Ganacsiga inta badan kuma badna, laakiin waxa ugu badan halka yimaada waa dad meherada yaryar oo ganacsiga ka furta oo qurbaha inta badan ka yimi, oo ama dad la sheer la leh ama iyagu ay furtaan, iyo dad dhoofiya. Waxa ugu badan waddanka laga dhoofiyana waa saliidda, oo saliidda aada u fiican oo qaali ah bay soo saaraan. Waxaa jira niman kale dhoofiya saliidda oo waddankii iyo waddamada kaleba u dhoofiya oo iyaguna ka ganacsada, oo xagga ganacsiguna fursadahaas ay maogtahay leedahay. Waxa kaloo iyadana intaa soo raaca lagu daraa waa caafimaadkii. Waxay ku jirtaa Malaysia waddamada ugu caafimaadka fiican marka caafimaadka la eegayo. Marka dad badan baa caafimaad u yimaada, xagga quality-ga dawadeedu way fiican tahay. Waddamada Turkiga iyo Hindiya marka loo eegana way ka fiican tahay xagga access-ka, inuu qofku marka dawo fiican helo oo jaban, oo markaa aada wax badan uga qabata hadduu qalliin gelayana qalliinadiisa iyadana Ilaahay markaa ku daaweynayana wuu u yimaadaana lagu fudeeyaa. Beeshin badan ama dad badan oo caafimaad doonayana wana soo maraan inta badan u yimaadaan iyaguna. wax kala soo raaca haddaad dalxiis doonaysi, dalxiiskan aada baa loogu yimaadaa, oo qofku meelo dalxiis oo qurux badan buu yimaadaa, lacag yar baa iskaga baxdaa, fiisaheedu inta badan waa iska bilaash oo wax fiiso lacag lagaa qaadiya ma leh, wixii kale qarashe kaaga baxaya dalxiiska maahaane. dadka dalxiiskaana wuu yimaadaa. marka nolosha Malaysia oo koobani waxa weeyaan in ardaydaas ay ku nooshahay faamili, haddaad tahay inaad ku noolaan karaysid, haddaad caafimaad u imanaysid inaad ku noolaan, caafimaad aad ka helaysid, haddaad dalxiis tahay inaad ka helaysid, haddaad arday tahay lacagta aan kuusoo sheegay baa kugu baxaysa, ama master ama degree waxay doontaba ha noqoto noloshaadii, jaamacaduna way kala duwan yihiin. dalxiiskuna mar walba wuxuu ku xidhan yahay meelihii marka aad aadaysid, oo qof dalxiisaya asagay jeebkiisay ku xidhan tahay. caafimaadkana waa waddamada ugu caafimaadka fiican ama xagga qalliinka ama daawooyinkaba ha noqoto. deegaan ahaana Soomaali badan baa degan oo familiya oo qoxunti ahaan u jooga, iyo kuwo caruurtoodii usoo raray oo iyaguna iska degan oo caada iyagii caruurtoodiiba ay ku nool yihiin waddankan Malaysia. waa dad inta badan 3 qoomiyadood baa ku nool waddankan, oo laakiin isku hal qoomiyado afafka kala duwan ku hadla. ingiliishku meel walba lagaga hadlayo, qofka duu ingiliish fahmi meel walba lagaga hadlayaa. waa dad adigu inta badan dadka ma dhex galaan, laakiin aan cunsuriyad badan ma ogtahay lahayn, iska faraxsan, iska qosla. marka waa meel lagu noolaan kara Soomaalidana, oo waxbarasho dhinac walba laga jecel yahay. aad iyo aad intii waddankuna burbursaana Soomaali badani ay ku nooshahay. marka insha allahu tacaala inaad informationka ka faa'iiday aan idinla soo gudbiyey, ma rajeyn haddaad wuxuun ka faa'iideyna insha allahu tacaala ilaah qara ku siiyo. anagi soo diyaarna waa kuu soo ducaynaya, anaguna soo biir asxaabtaadana la wadaag insha allahu tacaala. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.